laba boqol iyo konton dollar baan kula bisha kowdeed aana soo dirtaa. Haddii aan kaa waayeyna anigu wixii aan hayay fiidiyoyadii wixii waxa lagu tiri niyow fiidiyoyadaadi waan baahinaya waa bishii 8-aad iyo bishii 9-aad iyo bishii 10-aad intaba waxa weeye lacaga aanan diri jirin ama aanan iga qaadi jirin maan diray oo rikaateyna oo mar walba igu hanjibaso baraha bulshada ku gelinaya aniguna niyow gabadhii maxay dhahay dee weli waan aaminsanahay jacaylkaygiina bartii buu dhex yaalaa waxaan ku uri niyow walaal waxaa kuuma qalmo shalay wiilkaas si fiican isku barteen baan ahaa sidaas oo kale waxa weeye ha samaysaa walaal boqol jeer wii diiday saddexdii bilood ugu dambeysay tanaan ku jirna maahe waxaan sameeyey dee lacag aanan awl diri jirin maan diray anigu manaa wadoodna inaan intaasay socdaan lacaga diro iminka bishan ugu dambeysay cudkii way tusi doona cudkii ugu dambeeyey ulaadlasay waxay igu tiri maalin maalmaha kamid waxa igu tiri cabdixakiino haddii aad aniga daniga leedahay haddii aan noloshaada meel muhiima kaga jiro keliya waxaad ii samaysaa fiidiyo isoo dirbay igu tiri fiidiyo ma faafan weeye walaadhada ilaahay baydi ku dhaariyay walaale ma awoodo dee inan yaroo dhallinyaraan hoo dee adduun meel ugu noqon maayo walaaloo dee bil kasta sii maayo laba boqol iyo shan boqol iyo toddoba boqol daro walaal mana bixi karaa sanadkan la joogo samakoodabti saaxiibayaal saaxiib walaahi meel aan idinka bilaabo ama meel aan sheekadii idinka soo gaarsiiyo ama cabdixakiin oo sheekada haysata bartaasi ka bilaabataa idin tiraahdo aan uma garanayo in muddaha ba iminkuwa idinka qirsanayay waxba idiimaan sheegin waxba idinlamaan wadaagin si maanta inay halkan qofkaana kala hadlo idinkiina aad arrinteeda ogaateen baan halkan soo fadhiistay waxa weeye adduunku qofba qisaa marasa sheekadaa idii bilaabee waxaan isbarannay gabadh gabadhaasoo hargeysa ku sugnayd muddooyinkii ugu dambeysay gabadhaas waxa weeye oo gabadh weyn oo laba ciyaaro leh haatanna waxay joogtaa dalka kanada joogtaa iminkana waxaa joogtaa dalka kanada gabadha waxaan iska barannay aaladda la yidhaahdo facebook hargeysa joogtay markay hargeysa timideen ayaanu facebooka iska barannay aniguna anigii barnaamijyada duduubi jiray wayla soo xidhiidha waxay igu tiri walaal barnaamij noocay noocaasan kaa rabaa barnaamijka anigo u fudisle ayaanu gabadhiis fahnay waxaana dhex maray xidhiid muddo lix bilooda ayaan dhex maray xiriirkii muddada bilahaa socday markaan isfahanay laba bilood wada socono ayaan u arkay qof nolosheeda ku muhiima markaan u arkay qof nolosheeda ku muhiima iyadna sidoo kale waxay gu tiri nolosheeda muhiim baad ku tahay aniguna waxaan sii maadaamaan isfahanay wallaahi qofkan waa qof nolosha ku muhiima wax walbaad maxaan la sheergaraysid dadkana waxaan dareemay inay iga dhowdahay balse balse wallaahi ismaan lahayn dhibaatada noocaan ayaad kale ku dhimi doontaa hadal badan yaan idin ku daaline gabadhii markaan isbarnay gabadhii markaan in muddo awada soconay ayaan wax walba waan wada sheergaraynay in badan baan waqti wada qaadanay hargeysa gudaheeg markaan in badan waqti ku wada qaadanay habeenkii caweys baanu tegi jirnay waan iska soo wada caweyn jirnay anigu wiil dhallinyar ayaan ahay wax badanna ma awoodo kharashaad badanna ma haysto dee adduun weynoon maxaa yidhaha aan ka biliyaanaa meel ima yaalaan balse intaaba iyada iga kafaysayo waxa weeye iyadaa wax walba
حاجه هرد محايد هاي هولا هاي مناسب كا محايد هاي محايد هاي بحنجرتي هاين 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 waxay ugu tiri bas soo raacin gaari soo qaado markan gaariga soo qaado ee gaariga gaari soo qaado soo kareysay micna wiilana saaxiibnaa ayaan la hadlay waxaan ku leeyahay arinta noocay noocaas aan u baahanahay inaad iga caawisid isla markii ba wiil tukaanu ha u warday gaarigi buu soo kareeyay magaranaysa ka bacdi markuu gaariga ii soo kareeyay ee gaarigi sidii baan aniga ninka saaxiibadan ku xisanay بارتي أنكو بلناي ينتهي. مركان بارتي تغني. أيان أدو محارم مركان عاشيني ينفيدو ير مقرنا سا أدو دي شو يسكا قاضني حبين كسي شو يسوب بدرين شرني انتا هادان كيما دون صاحب يان قده هو دادعو أرنتو وحوي ان قبادي كينا دي كون قطي خريك كينا ديو يان وغرب جوي ان قبادي مركي كينا دي كون قطي ان maalin maalmo xamid waxay ugu jiray abdulxakiin oo hadii aad aniga daniga leedahay hadii aan noloshaada meel muhiim ah kaga jiro kaliya waxa ay sameysaa fiidiyo soo darbay go'ti anuguna fiidiyogi waan maxay raadahay in badan meel mermeri in badan meel mermeri toddoba cisho sidii hore iska bedeshay anuguna waxaan sidii maadaama qofku adiga ay ku muhiim tahay oo noloshaada ugu aragtay inay muhiim ku tahay anuguna fiidiyogi أنا في دوغي بانو يعني في دوغي أدوغي أتسكى صدوب تاني جاي صدر كبعد في دوغي بانو دري إمكا بشي سبتمبر يو أكتوبر يو أغس صدحا بلود با تعوليس أن أولي جاي ميشرين أموكا جاي إمانا يعني سلحا أي جاي ميد وحي قلت لعبد الحكينا هدا والله سي الله سنه كل شيء ما قال هاي لو بقول لي كنت دولار بنك ولا بشي كود اذا انا صادرتا حتي ان كان واينا انا بو وحي ان هي فيديو يدي وحي وان فصحيا ساكوغو انت هذا كسب حويدي كان و حنكو بلا قاديا فيديو يدي اي وحي ان كان هي ان فصحو لو بقول لي كنت دولار بشي كود اذا وانا كاهلا هكذا دوني سيدنا انا فصحين بيها